dhimashada Cabdimadoobe ayaa dhabahaashaheeda si weyn loogu muransan yahay tan iyo intii uu dhacay dagaalkii qaraaraha ee Qoriligud iyo Buuhoodle dhexdooda. Caddaynu ma baahna inay saraakiil badan ku waayeen beelaha dhulbahantee diriirtaasi socotay in ka badan 12 saacadood. Horjoogii Cabdimadoobe ayaa ciidamada SSB ay sheegeen isaga iyo ku-xigeenkiisiiba inay dileen, iyadoo ay isa soo tarayaan dhacdooyin u markhaati furaya sheegashada ciidamada SSB iyo kuwa militariga Somaliland. Wararka qaar ayaa sheegaya inuu nool yahay hase yeeshee dhaawac yahay. Haddaba maxaynu caddaymahaynaa oo lagu ogaan karaa shaqsiga kani waxa uu ku sugan yahay? Geeridiisu micno nooceeya bay leedahay? Noloshiisuse maxay ka bedelaysaa waaqica dhabta ah ee haatan taagan? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. 2 maalmood oo lagu geylamayay duleedka magaalada Buuhoodle kadib, waxaa soo baxay khasaare badan iyo jab soo gaadhay beelaha dhulbaxantee iyo ciidamadii duulaanka daandaansiga soo qaaday maalintii hore. Tiroba 8 sarkaal oo caan aha ayaa xuguhu tebinayaan inay ku naf waayeen dagaalkaasi, oo ay afka mariyeen ciidamada gadoodsanaa ee Somaliland iyo kuwa SSB oo isgarabsanaya. Cabdirashiid ayaa waxa uu fariisimadiisu ay ahaayeen Buuhoodle, meelaha uu ku soo canbaxay ee haarkan ku soo gaadhayna waxa ay ahaayeen ciidamaha ilaacase ah oo uu halkaasi ku haysan jiray, inkastoo uu markii dambe helay jaanisiyo tababar uu ku soo qaato kuwaasi oo uu ku gaadhay waddamo dalka dibaddiisa. Cabdimadoobe ma aha nin aqoon sare oo dagaal leh, hase yeeshee waa shaqsi isbaqiiqa oo aan ka soo jeesan meesha ay xabaddu ka dhacayso. Markaasi ma haysto waayo aragtinimo diriireed oo kamuu soo qayb qaadan dagaalka ballaadhan kii laascaanood 8 bilood ka soconayay. Ugu dambeynse waxaa dhacay diriirtan duleedka magaalada Buuhoodle ee ay isku hareereen ciidamada SSB iyo kuwa militariga Somaliland oo isgarabsanaya, iyo ciidamo ay hogaaminayeen saraakiil uu ka mid yahay. Dagaalkaasi uu soconayay in ka badan 12 saacadood, waxaana uu noqonayaa mid ka mid a dagaaladii khasaarihii ugu ballaadhnaa uu ka soo gaadho beelaha dhulbaxante iyo ciidamada isuwan ee weerarka ku ah 3 gobol ee bariga Somaliland. 3 arrimood ayaa intaasi kadib la ogaaday. Cabdimadoobe ayaa hore loo sheegay inuu ku dhintay dagaalkii lagaga saaray ciidamada Somaliland magaalada Laascaano, hase yeeshee 3 casho kadib ayuu muuqaal soo duubay, waxaana ay ahayd 28-kii bishii Ogos ee 2023, isaga oo muujiyey inaanu dhimanin, hase yeeshee markaasi uu dhaawac ahaa. Muuqaalkaasi ayaanay maanta dib isoo celiyey xulufada bariga Sool, kuwaasi oo ku horreeya qaabka loo adeegsado baraha bulshada ee dadka loo majara habaabiyo. 2, Cabdimadoobe ku-xigeenkiisii iyo 8 sarkaal oo kale ayaa dagaalkaasi uu galaaftay 12 saacadood ka soconayay duleedka magaalada Buuhoodle. Ilaa iyo haatanna ma jirto cid caddayn karta inuu ka badbaaday iyo inuu ku dhaawacmay iyo inuu ku dhintay. Wararka qaar ayaa sheegaya in maalinnimadii shalay ahayd lagu aasay Buuhoodle oo horjoogii Cabdimadoobe uu galaaftay dagaalkaasi. Haddaba maxaa loogu dhololayaa dhimashadiisa? Maxayse bedeli kartaa noloshiisu? Xaqiiqada aan marnaba la ilaawi karin ayaa ah 3 gobol ee bariga Somaliland sida loo kala degan yahay iyo sida ay dadku deriska u yihiin inaan waxba laga bedeli karin. Hojooga Cabdimadoobena dhimashadiisuna waxba ma soo kordhinayso, hadduu nool yahayna waxba kama bedeli karo xaqiiqooyinka haatan jira. 8 sarkaal oo kale oo la garanayo ayay dagaalka ku waayeen beelaha dhulbaxantee. Xaqiiqada 3aad ee muujinaysa Cabdimadoobe xataa hadduu nool yahay inaanu caafimaad ahayn ayaa ah 3 casho kadib ayaa markii hore uu muuqaal ku soo duubay, hase yeeshee haatan way dhaaftay 3aad casho, waxaana ay soo cusboonaysiiyeen xulufada bariga Sool dhalinyarada u qaabilsan baraha bulshada. Muuqaal hore oo laga baahiyey 8-kii bishii Ogos 2023, tanina waxay caddaynaysaa haatan inaanu muuqaal cusub duubi karin.